حالات أدق أو دنكا نولوشا أح أيا سو وجهي دادكي كبركعي مغالادة غال كايو هالكا سو مالمي أدن بيه إيكا لو سنايين حي صدا دغال أو دحي مامولادة بنتلان إيولي بغال مدوب وريها يقع عبد القير محمد جامع أيا وربحين كدياريي نولوشا دادكا بركعي أح أي سيا عرّي دغالادة كجر مغالادة غال كايو تن ايو مركي مغالادة غال كايو أيكا سو عسبانادين حي صدا علاديد ايا انت بدن وحا اسيقا قوري مغالادة دادكي شعب كاها ايوغو او عراري ديگان نهو سيما ده ديگمدة تن غال كايو قار كميدا شعب كا ايا تيگي ديگان ندا اي كميد كيهين عقارن حرفو ايو ولي بسيدو كله ديگان نكله سيدا ادكو عركتان موقال كان وحا اي داد كان ديگانيهين حرومه وحبرا شدا عافيمات كا اي ديگان ندا سي قدوميه ديگان كا عقارن او تيفيغا دولادة جبالان لها اللي ايا واحا وشاقي ان داد آد او تيرا بدان اي كسيو قورين ديگانكا تيرا كوبكي وقودن بيي اي تيرا دا كسيو قورتي ديگانكن ايو عيماي وقت شدين آد ياد بادوغو مهاتنتين واحا ربنا اينا نكاور بحنو كله با دباتوين كيو دروفاها كتيرا قبل كمدوك كارهان ميشان شوكنو عقارن واحا دريمي سانا دوحان دحتاقن نهي وادوكسيكي سريح وصل دحي ديگانكا عقارن waxaa degan dad soo barakacayaal ee dhamaan noloshii aasaasiga ahayd oo deegaanka cagaaran waa kadaalka la mid ah ee isbitaalkii dad baa degan oo waa la buux dhaafiyay ee macdiyadii diiniga ee dad baa degan oo waa la buux dhaafiyay ee dantii guud iyo meel goobahi ee bulshadu ay isku imaan jirtay oo danaha khaaska ay ku qabsan jirtay dad baa degan oo waa la buux dhaafiyay ee waad aragtaan ee IDB-ga iskuulka IDB-ga kadaalka waa meel kasta oo nolosha danaha guud ahayd waxaan ugu tabaracaanay waan albaabada ugu furnay dadka maatada oo ka soo qaxay ee colaadaha ee sukeeyo oo jira deegaanka cagaaran dadku soo barakacay ee kamaamul ahaan waxaan assessment ku sameeyay laba bari ka hor weli dadku soo gurmayaan oo way iimaanayaan oo markii aad xogaa dadku wax dareemaan bad intii qofkii xogaa calool adkaayo maalmihii hore harayay markuu xogaa wax dareemaan ama dadka ama qofkii dariska ahaa ku dhagan uu soo kaco wuxuu isleeyahay warda meesha yaan ciyaalka hay ciyaalkaaga yaan xabada looga tigin tira ahaan ma assessment tigaan sameeyay 2700 qoys ba deegaanka cagaaran timid qaar ka mid ah shacabka ayaa iyaguna waxay sheegeen inay jirto duruufo haysta dadkaasi waa goonihii waxbarashada weeye meesha waxbarashada weeye meeshaan joognaa waa meesha weeye caafimaadkii xataa waa buuxunay meel kasta waa buuxunay مركز أو حلقة بريا معافى بس كذي أنا قاعد شغنا أنا كم واحد كدورين ده إن أنا سوق جارو مجيء جميل بسرعة هاي بركة بنا هاي قال قاعد بقصو بركة أنا بحيو تبنا هاي أدمي تانا يجوكنا أغار ماشي أنا جوكتن وانا بسوق دبي ولا بنا قبتي تلي أنا أصلاً dhanka kale magaalada gaalkacyo ayaa waxaa ka socda dadaallo nabadgelyo oo ay wadaan labada dhinac ee puntland iyo galmudug iyagoo isku fahmila habka loo wada marayo wada xaajoodkaasi arrimaha ku aadan magaalada gaalkacyo wasiirka wasaaradda kalluumaysiga ee galmudug xasan maxamed warsame waxa uu soo hadal qaaday in puntland ay ka gaabisay qaabkii laysaga soo afjari lahaa colaadahaasi sidoo kalena xaaladda gaalkacyo heer maamul ay diidan tahay puntland in looga wada hadlo uu ka annagii ka hadlo mowqifka aanu taagnayn oo annagu aanu ka hadlayna waxay ahayd si loo badbaadiyo ummadda soomaaliyeed ee ama ku barakacaysa ama ku dhimanaysa amaba ku dhaawacmaysa dagaaladan in aanu marka hore wada hadalno ka wada hadalno sidii maaragtaa xabad joojin loo samayn lahaa kabacdina maaragta ciidamada loo soo kala rari lahaa kabacdina dadkii barakacay loogu soo celin lahaa magaalada qodobadaas oo aasaasi ahaa oo ay ahayd in maaragtaa aanaan marnaba maaragtay aan la seegin ayaguna mowqif midkaa ka duwan ayay qaateen run ahaantiina waxay yiraahdeen annaga waxaan rabnaa in barnaamijkan aanan laba maamul ahaan ku gelin laakiin odayaal dhaqameed oo reer gaalkacyo ay galaan dhinaca kale wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka puntland cabdirashiid maxamed xirsi ayaa waxa uu sheegay inay puntland ahaan ay doonayaan in arrinta gaalkacyo heer waxgarad loo galo ee aysan rabin in heer maamul loo galo arrintaas
horaan uga wada hadalnay laba mowqif baan kala qabnay labada mowqif aan kala qabnay wasiishadu waxay ahayd iyagu waxay qabeen habada la joojiyo ciidamada la kala qaado saylada la joojiyo marka ka bacdina baaq nabadeed lagu dhawaaqo waxay intaa ka dambeeyaan xamar iyo madash hal la geeyo arrinta gaalkacyo halkaa looga go'aan gaaro mowqifkaas ayagaa qabay annaguna waxaan qabnay gaalkacyo waa magaalo ee qadiim ah muddo dheer baan ummadda ku wada noolayd waxyaalaha la isku hayaa xaqiiqda marka laga hadlo siyaasad ma aha waa dhaqan iyo dhul ciddii ahalka u ahayd oo ah odayaasha dhaqanka ee labada dhinac inay qodxa bixiyaan oo mushkuladda jirta xogaal bay ka yihiin iyagoo ay ka wada fadhiistaan wixii ay isku afgartaan oo odayaashu isku waafaqaan labada dhinacna maamulada iyo inay fuliyaan oo hawshaas ku garab istaagaan wixii ummadda reer gaalkacyo ka soo baxay isku soo duub tan iyo markii magaalada gaalkacyo ay ka soo cusboonaadeen xiisadaha colaadeed waxaa hakad galay inta badan xarumihii waxbarashada oo caruur badan ayaa waxbarasho la'aan ay soo wajahday caafimaad xumana qaarkood waa ay jirtaa cabdikhayr maxamed jaamac jubbaland tv magaalada gaalkacyo xarunta gobolka mudug